gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho mudane cumar maxamuud maxamed cumar filish ayaa maanta kormeer ku sameeyay dib u dhiska ka socda xafiisyada xarunta aqalka dowladda hoose ee xamar taas oo ay qayb ka tahay qorshaha maamulka gobolka banaadir ee dib u dhiska xarumaha danta guud ee loogu adeego bulshada ku nool gobolka banaadir gudoomiyaha gobolka banaadir ayaa waxaa kormeerka ku helinayay gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka banaadir mukhtaar cabdi aadan howlgalka nabadilaalinta amisom ayaa ku dhawaaqay in lasoo gebagabeeyey maxkamadeynta shan askari oo ka tirsan ciidanka uganda kuwaasi loo xiray inay ka dambeeyeen dil arxandaraay u geyseen dad rayid ahi ciidankan ka tirsana kuwa uganda ayaa deegaanka gulweyn ee gobolka shabeellaha hoose waxay ku toogteen dad rayid ahaa 10-kii Agoosto 2020 iyagoo markii dambe ku qarxiyay miino sida ay sheegeen ehelkooda arrintan ayaa sababtay dibadbaxyo xooggan ay sameeyeen ehelka 7 ruux ee gacanta askarta uganda ku baxday ku dhowaad 3 bilood ayaa meydkooda ogogo'an lagu hayay qaboojiye si cadaalad loogu raadiyo waxaana ugu dambeyntii aaskooda dalbatay xukuumadda federaalk ee soomaaliya oo barnaamijkan cadaalad u helidda qoyska in muddaa ka garabsiinaysay maxkamadeynta askartan ayaa ka dhacday xerada xalane 2 ka mid ah waxaa lagu xukumay diil halka 3 kalena ay qaadanayaan in ka badan 30 sano xabsi ah sida lagu sheegay xukunka maxkamaddu ay riday qaar ka mid ah heylada dadkii ciidamadu ay dileen ayaa ku sugnaa maxkamadda waxaana ay sheegeen in qaarkood aad ugu faraxsan yihiin xukunka ay maxkamaddu riday iyagoo sheegay in dadkii sida arxandarada loo dilay 7 ruux ahaa ay cadaalad heleen maanta dhacdooyinka noocan ah dhowr jeer hore ayay dalka ka dhaceen mana jirin askar ka tirsan amisom maxkamad loo saaray balse tan hadda dhacda ayaa ka mid ah kuwa casharada ay ka qaadan karaan askarta amisom oo xiliyada qaarkood si bareer ah xasuuq u geysta dadka shacabka ahi soomaaliya waxaa ku nool dad ay waxyeelo gaarsiiyeen amisom kuwaasi oo weli aan cadaalad helina balse waxaa jira dad iyo xoolo ay xasuuqeen dhowr jeer waxaana ay ka bixiyeen lacago magdhow ahi ciidamada dowladda federaalka ee soomaaliya ee ka howlgala gobolka gedo ayaa waxay saacadihii lasoo dhaafay howlgallo amniga lagu xaqiijinayo ka sameeyeen xaafada ka tirsan degmada baardheere ee gobolka gedo howlgalkani uu hogaaminayay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada baardheere faarax cabdinuur turbac ayaa waxa ay ciidamadu si gaar ah uga fuliyeen xaafadaha kaskey bulakulow iyo sidoo kale xaafadda kurman waxaana lagu soo qabqabtay dhallinyaro fara badan oo laga shakiyey walow markii dambe inta badan la sii daayey gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada baardheere faarax cabdinuur turbac ayaa waxa uu sheegay in howlgalkani 3 maalmood ee lasoo dhaafay uu socday isla markaana ay sii wadi doonaan sidoo kale waxa uu sheegay in ay jiraan ciidamo si gaar ah loogu xil saaray sugidda amniga degmada baardheere la socoshada dhaqdhaqaaqyada ka jira degmada iyo sidoo kale qabqabashada dadka aan la aqoonin kuwaasi oo ka kooban 3 ciidan oo ka howlgala degmada baardheere ee gobolka gedo degmada baardheere ee gobolka gedo ayaa waxaa dhowaan ka dhacay qarax ay ku waxyeelloobeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee soomaaliya faahfaahin dheeraad ah ayaa kasoo baxaya howlgallo saacadihii lasoo dhaafay ay ciidanka difaaca dowlad goboleedka puntland ay ka sameeyeen buuraha dhanka waqooyi kaga beegan tuulada af urur oo ka tirsan gobolka bari intay howlgalka ku jireen ciidanka ayaa la sheegay inay isku horimaadyo dhex mareen iyaga iyo dagaalamayaal ka tirsan al-shabaab wararka ayaa sheegaya in la maqlayay rasaas xooggan oo labada dhinac ay isku adeegsanayeen waxaana dadka deegaanka ay ku soo warrameen in muddo saacado ah la maqlayay dhawaaqa rasaasta ay isku adeegsanayeen ciidanka difaaca dowlad goboleedka puntland iyo xubnaha ka tirsan al-shabaab weli lama xaqiijin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkaasi balse dadka deegaanka ayaa soo sheegaya in ay macquul tahay in dagaalka uu ka dhashay khasaara maadaama jugta iyo dhawaqa rasaasta ay si aad ah u maqlayeen saraakiil ka tirsan ciidanka maamulka puntland oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay qaadeen howlgallo qorshaysan oo ay ku baadigoobayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha al-shabaab inkastoo aysan faahfaahin ka bixin khasaaraha ka dhashay iskahorimaad ka dhex maray labada dhinac inta badan ciidanka difaaca dowlad goboleedka puntland iyo xubno ka tirsan al-shabaab ayaa ku dagaalama dhulka buuraleyda ee deegaanada dowlad goboleedka puntland waxaana tiro dhowr jeer ah goobahaasi ka dhacay dagaalo khasaare badan dheliyey
إثيوبيا وحي شروط عصب كوب حدي وذا هذا ليلة فرطة جبهدة تيبيا لفاي دقال كادا كوة دا جيران أفايانو هدلي وسارة داري مهدي بدا الدولة إثيوبيا وحي حسين صدح شروط داي كرهبان تيغري كهور ودا حاجود كاي دنودو دانينيسو إناي لبادا لنع وضا ياشان دينا موفتي وحي حسين تيغري لوغ باهن يهي إناي كبحان لول كام حارة دا يعان فرطة إياي دقال دي ودن بيهي كو قبصدين حكومة دا أديس وحي سيدو كلا تي بي ألف كرب تاين يقون سدان دولة دا لحي فدرال كيتوبيا وقطن بينا وحي شروط كالكتاي دولة دو إن تي بي ألف اي توجيان دولان كي يوير الرضا يقاضا يان لانكا تيكي أفيين كودو وكاها اللي عرينتا وحو تبا حي إن آني مهيما هين كبيحيتان كودة ديگا ندن كهور وضا هذا لي لفران حكومة دا أبي أحمد كتاچو ريدا وحو دفاعي موقف كودة كوة دن دقال كي سوغور دنكا كلا حسين ديارو يهيد ودا هذا لي لقلان دولة دا فدرال كا بيش عالم كا اياكو باقي سين سي دك دقاهي ودا هذا لو يشان دولة دا إثيوبيا يو مدح دا تكري سي لوغا باق صدو دقالو كسي سعود وقويق دل كا إثيوبيا شروطها اسكو حرايان دي نعيادا كو دقالما يا إثيوبيا waxay kooxaha nabada iyo wadamada kale ka walaacsan yihiin inay sabab u noqdaan isku horimaada ka sii socda Ethiopia dhanka kale wararka ka imanaya deegaanada amxaarada iyo oromada ayaa sheegay in isku dhacyo goos-goos ah ay meelaha qaar ka dhaceen iyadoo sawirro lagu qaaday hawada sare ay muujinayeen dab ka kacay ilaa 3 deegaan oo amxaarada iyo oromada ah balse lama oga sida ay ula xiriiraan dagaalka dagaalka Ethiopia ayaa ka soo bilaabmay duulaanka Tigray lagu qaaday balse saddexda gobol ee aan farta amxaarada iyo oromada ayuu ku fiday hadda hawlgalkan oo ahaa mid ay iska kaashanayeen maamulka gobolka Hiiraan kan degmada Baladweyn wasiirkii hore ee amniga Hirshabeelle iyo ciidamada deegaanka ee ku midoobay la dagaalanka Al-Shabaab ee ka hawlgala galbeedka iyo koonfurta Baladweyn hawlgalkan ayaa inta uu socday waxa ay ciidamada la wareegeen deegaano dhowr ah oo ay ka mid yihiin deegaanka Ceelka Baar, Biitaale, Jaaburow iyo deegaano kale abaar baahsan oo barakicisay bulshadii ku noolayd deegaanadan ayaa haddana waxaa deeqihii la gaarsiin lahaa ka hor istaagay maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab taliyaha ciidanka iskoodu soo abaabulay ee ku midoobay la dagaalanka Al-Shabaab oo warbaahinta qaranka la hadlay ayaa sheegay in ay god walba oo ay galaan naflacaariga ay ka sifeyn doonaan halay waxaan howlgal ka sameeyay dhulkan Baar iyo ilaa Luqtoolow iyo dhulkan aan maamulka ka sameeyay saakin waxaa gurmad soo sii maamulka gobolka Hiiraan waa gurmad soo sii marka maasha Allah waa kala raacdaynay waa nabadiidku waxa waaye dhulkan waa dhumaalaysay ku joogan dulka maankiisa waa okay anagoo iskarufsanayna military iyo maamulka iyo ciidamada macaasleyda dulka aad baan ugu shaqeynaa anaga meeshaas lagu kulaynahay waa la sidii ku dhumaalaysteena waajib had waa hoodadkii ku jiraan anaga god walba ugu daba galnaa hoos way soconaysa shacabka waxaan u sheegayaa inuu maamulka iyo maxaa ku sheegay ciidamadiisa iyo dadkiisa wala shaqeeya insha Allah anaga ilaa guushaan ka gaarno waa dadaal doonaa ilaa salka ugu dambeysa antagan ma saaxalayna ma hurdayna habeen imaala waa soo jeedayna waana taagnayna insha Allah ilaa dalkan ka horeyn kusimaha gudoomiyaha gobolka Hiiraan ahna gudoomiye ku xigeenka koobaad ee maaliyadda iyo siyaasadda gobolka Hiiraan Abuukar Sheekh Cabdullaahi Maadey ayaa sheegay in ay garab taagan yihiin cid walba oo ku soo biirto la dagaalanka Al-Shabaab subaxan maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada ciidamada amniga oo iskaashana waa baxnay waxaan gaarnay Ceelka Baar Ceelka Baar oo xalay ciidamada macaawisleyda ay howlgal ka sameeyeen anakana subaxan gurmadaan ugu tagnay alxamdulillah wax dagaal oo hadda saaid oo ka dhacay male laakiin nimankii nabadiidka ayuu awalba iska tabar yaraayo waa ka baxeen markii ay ogaadeen in ma aragtay ciidamada macaawisleyda meesha ay ka howlgalayaan subaxan wax badan ma aragtay baad goobnay dadka deegaanka abaar xun ay haysana meeshan ku soo kormeernay oo dhamaan soo marnay wallahi dadkii loo gurmin lahay waxaan u maleysaa in ay ma aragtay ayika ay dhibaateynayeen oo ma aragtay ay dhex taagin yihiin mar walba oo dadka si toos ah gacan loo siin karin marka waan joogteen doonaa insha Allah gudoomiyaha degmada Baladweyn Mudane Cismaan Dhicisow Dhuubow ayaa baaq u diray hay'adaha samafalka ee ka howlgala gobolka Hiiraan iyo shirkadaha sida Hormuud iyo Dahabshiil in ay gurmad u sameeyaan dadka ku nool deegaanadani
shirkadaha sida dahabshiil oo kale hormuud oo kale hay-adahan oo localka ama arti ii sheeg internationalka ah marka dadka ha loo gargaaran leena insha Allah. qaar ka mid ah duubabka dhaqanka Soomaaliyeed ayaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Rooble Muqdisho ugu sameeyay qada sharaf ay ku bogaadinayaan waxqabadkiisa kuna taageerayaan dadaalkiisa ku aadan dardargelinta hawlaha doorashooyinka dalka. Odayaasha dhaqanka ayaa ra'iisul wasaaraha Rooble ku amaanay kaalintii uu ka qaatay xasilinta kacsanaanta siyaasadeed iyo hoggaamintiisa arrimaha doorashooyinka iyagoo ballan qaaday inay ku garab taagan yihiin. Marka hore adiga golaha wasiirada ayaa soo dhawaada wasiirada ayaa soo sheegtay gobol waqti hore uu nahay laakiin waqti ilaahay uu kala gashay uu tala galay soo dhawaantay waxaan jecelnahay iyadoo warka munaasabadiisii yahay intii mudaytiri intaas kadib adigana waxaan kaaga mahadcelinaynaa waxqabadkaagii waxaana ka xusaynaa kii ugu dambeeyey ee ahaa in kala aragti duwanaashii madaxda qaranka lagu soo afjaray. Waxaan kaloo ku ducoyaa doorashada in alle ka soo dadejiyo cidda ku dhegana alle ka fujiyo dowlad la yaqaano rasmigana ay nooga dhalato. waxaan leeyahay allah aqbalo alle ha jiibo allah sukayna cafiyo ducadayda iyo ducada kaleenta muslimka allah aqbalo siyaad saacan soo jeedna ee ilaahay ducadayna hau aqbalo intii dalbato ra-iisul wasaaraha ugu horeeyo wasiirada sidoo kaleento wixiiba hore noo daadinaya ilaah waxooda fududay shartiya shaydaanka ka xijaab wixii ku taaganna gugac gadaal u jaba ka dhig adduunya filnamata aakhira filjannati baari risqooda waasac darajadooda kor wasiirka amniga gudaha iyo wasiirka warfaafinta oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta ra-iisul wasaaraha kala qayb gala qada sharafkaasi ayaa munaasabadda ka jeediyay hadallo kooban. dabcan qofka mas-uulka ah marxaladan adag xilka aad garan kartaan haya war u baahaya garab istaag ay u hooya garto ducod dabcan imaamkiiya jooga iyo dhammaan odayadii iyo mashaayikhdii waa duceyn doontaa laakiin waxaan codsanayaa in loo duceeyo siniyada in ilaahay u fududeeyo hooyo adag laga sugayo inuu meel mariyo muddada aadka u kooban iyo marxaladda adag. runtii intii xukuumaddu jirtay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble wax badan baa qabsoomay cabashadii dadweynaha ee jidadka waa yaraatay jidkii weynaa balcad ogtihiin inta lagu tegi jiray sana 20 daqiiqa lagu tegey labaatan inta lagu tago excantrolafkoodi ayaa waxaa lagu tegey balcad. horumar fiican baa socda, shaqo fiican baa socota, doorashadii waa inoo bilaabantay, aqalkiisana waa inoo dhammaaday, golihii shacabka waa bilaabmay. runtii xukuumaddu dadaal badan bay samaynaysaa. ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Rooble oo u mahadceliyay duubabka dhaqanka Soomaaliyeed ayaa tilmaamay inay ka go'an tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay dalkani doorashadiisu ku soo gabangabowda kana codsada inay garab siiyaan. runtii aad ayaad u mahadsan tihiin sida wanaagsan, qadada wanaagsan, qalbi furnaanta ahaan, kiddigaan ahaan, aniga idinka soo jeedo in dalkan ugu baahan yahay doorasho, anigana ay dhab iga tahay, daacadna iga tahay inaanba awooddana wareejiyana ay dhab iga tahay. idinkana waxaan rabaa inaad culayska ila saartaan